kumanaan qof ayaa waxay isku soo baxeen wadooyinka caasimadda Algeria ee Algiers si ay uga soo horjeedsadaan doorashada madaxtinimada ee Khamiistii la qabtay. Si kooban ayay u la wareegeen goob ay dadku codadkooda ka dhiibanayeen, isku day uu boolisku ku doonayay inuu dadkaas faraha badan ku kala kaxayna uu ku guuldareystay. Waxaa la weeraray laba goobood oo kale oo ay codka ka dhiibanayeen oo ku yaala gobolka Kabayla ee dhaca bariga caasimadda. Codbixinta ayaa timid kadib markii xilka uu baneeyay madaxweyne Cabdulcasiis Butelfiiq kaasoo lagu qasbay inuu iscasilo bishii April ee sanadkan. Madaxweyne Butelfiiq waxa uu xilka hayay 20 sannadood, hase yeeshee waxa uu xilka baneeyay kadib dibadbaxyo dowladda lagaga soo horjeedo oo ka dhacay guud ahaan dalkaasi. Dibadbaxayaasha oo bannaanbaxyada sii wada ayaa dalbanaya in gebi ahaanba laga takhalluso hannaanka siyaasadeed ee Algeria, waxaana ay qaadiceen doorashada. Dhammaan 5 murashax ee doorashadan u taagan ayaa si dhow loola xiriiriyey madaxweynihii hore ee dalkaasi ka arriminayay. Daawashadaadu waa muhiim. Meel kasta aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 milyan ee ku xidhan bartayada Facebook si aad uga mid noqoto like garee. Sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg app-ka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhno. Adeegga cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo iDahab. Casriyeynta hannaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Hadaba macmiil, adeeggan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.